magaalada buufood ee xarunta gobolka cayn ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageeray musharaxa madaxweyne ee puntland cali ciise cabdi. warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga iid maxamed gunre. waxaa maanta magaalada buufood lagu qabtay munaasabad si heer sare loo sagaasimay. munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne 2019 dr cali ciise cabdi oo ah musharax u taagan madaxweynaha maamulka puntland. qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka cayn ayaa taageero u muujiyey musharax madaxweyne dr cali ciise cabdi, iyagoo sheegay inuu yahay madaxweynihii samata bixin lahaa puntland, iyagoo fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka puntland. waxaan leeyahay mid dalka iyo dalkaba u dan ah doorta. waxaan leeyahay rofesorkan taageersanahay, waxaan u taageersanahay maanta hadduu sharaxay. waxaan leeyahay waa in la doortaa xildhibaanada. waxaan leeyahay maanta doorta budlaan la wadaleeyahay hadday jirto waa in cali ciise cabdi doortaa. waxaan leeyahay niman kalata maanta haddii budlaan wada leenahay waa ka dhabtahay budlaan baa la wada leeyahay. waxaa ninka musharaxa ah ee cali ciise cabdi barofesorka la doorto waa nin wax badan ka bedeli kara buntland. waa nin khibrad fara badan leh, waa nin kasoo shaqeeyey hay-adaha caalamka, waa nin khibraddiisu aad u sarreyso, waa nin buntland hogaamin kara, waa nin gobollada maqan soo celin kara maadaama yahay degaamada la haysta ninkii kasoo jeeday. waxaan leeyahay cali ciise cabdi xildhibaanada waxaan leeyahay ha doorteen hadday macnaha daacad yihiin. haddii nimanka mushaaxiinta faraha badan waxaan leeyahay cali ciise cabdi haddii la wada leeyahay booska ha loo daayo oo doorashada ha lagu taageero. oo waxa weeye waana soo dhaweynaya doorashada xildhibaanadana waxaan leeyahay ilaah baa nagu dhaariyey oo ilaah baa nagu dhaariyey oo ilaah baa nagu dhaariyey maanta ninkaa waana doorataan dalka iyo danta wadan. haddii kale budlaan waa kala dhaaqaysa haddii la doobo cali ciise cabdi wadnaa runtii budlaan waa la wada dhistay laakiin lama wada lahaa iminka. waa la wada dhistay cadaan bay ahayd isimaa dhisay lama wada lahaa waxtarkeedana lama wada lahaa maamulkeedana lama wada lahaa. haddii ma waxtarkeeda la wada leeyahay annaga waxbana looma dhiso. sideedaba dadkan la doortay ee gobolka sool iyo salaag iyo cayn waxba lagama qaban sidii berigii ahaa dowladdii hore uga dhacday weeye gacan kalaaba loo geliyay cid kale. waxaan u leenahay maantana haddii la wada leeyahayna ha la doorto maanta cali ciise cabdi. haddii aan la wada lahaynna aadhe dee raggii haysan jiray ha haysto. taas waa qodob. xildhibaanadana waxaan leeyahay haddii dadka aan sida ay tahay loo gelin garoowe unbaaba kala dhaqaaqaya bal meel kale iska daayo. waxaan leeyahay dhallinyaro cusub baa tihiin, dad waxgaradaa tihiin, nimankiina iminka la doortay cusub. waxaan leeyahay doorta dad qof ka hadlaya weeye ninkan odayga ah ee cali ciise ilaahay ha iska daayo. madaxweynaha isu sharaxay, waa nin u qalma, waa nin u soo halgebi kara oo wax u qaban kara dalka iyo diinta intaba uu qaban kara. haddana maxamed gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC oo hoodle.